wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland kana tirsanaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ayaa ka badbaaday shil gaari oo uu ku galay deegaanada galbeedka Soomaaliland gaar ahaan gobolkaasi Salal Cabdirasaaq waa Bari Roble oo warbaahinta ugu warramayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buurama ayaa ka warramay sidii uu shilkani u dhacay iyo guud ahaanba xaaladiisa caafimaad todobadii subaxnimo ayaa shilkaasi nagu dhacay waxaan u malaynayaa gurbadkii horeeyay wax nooga yimiday Buurama afartii galabnimo waxaa ka dhacay xagaa siifada waxaanu ku badbaadnay gaadhigu oo biyo badani noogu jireen xalla wax dada oo halkaa nagu soo booqday ma jirin waxaa nooga soo horreeyay nin daryeelaha oo saddexdii galabnimo noo yimiday oo jirhka soo lugeeyey ayaa noo yimiday oo biyo yar iyo wax noo keenay alxamdulilaah waa dhaawacaygu still weli ma kala cadda oo baaritaankii baan hadda yaa lagu jiraa laakiin ta ka daran waxa weeye yacnii dadka masaakiinta ah ee halkaas ku dhibaataysan oo haddii waddo xumada meesha ka jirta jil xumada meesha ka jirta xilligii xagaagiina ay tahay oo habeenkii baabuurtu ay marayaan haddii gaari agsidaan ku helo oo maatidaa la socota waxayna tahay in duruufta kale dhaawacyada waxaa ka daran duruufta kale ee meesha taalla kulli waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasi in la deyma naxariis leh inay mataqaana ay kusoo eegto meesha lana howlgeliyo oo dhaqdhaqaaqa hay-adaha ka shaqeeya ood mooddo inay geedaha iska hurdaan geedaha hoostooda waxaanu u malaynayaa qolo laba gaari oo safety children u shaqeeya waxay joogeen baa laygu yidhi wadajir meesha la yidhaha way iska hurdeen waa loo sheegay shilinu halkaa ka dhacay mid yidhaha gaadhigayga kululaanaya iyo mid yidhaha hadda shidaalan ku dhaqaaqaba ma haysto taasina wixii ay u joogeen way ka baxsan tahay marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasiiba wasaaradda caafimaadku inay arrintaasi indha dheer u yeelato waa nuux kadiyo TV-ga caalamiga Star Buurama.